labada gol ee baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida oo toddobaadkii hore wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyay xeerka boosaha iyo isgaarsiinta kaasi oo meesha ka saaray kootada internetka ee shirkadaha gaarka loo leeyahay oo hore ay ugu xidhay xukuumadii uu hoggaaminayay Axmed Maxamuud Siinaayo xeerkan kaabista iyo wax ka bedelka lagu sameeyay ayaa fursad u ah shirkadaha kale ee ka ganacsada internetka inay keensadaan xarko internet ah iyo shaqo internetka shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen. Haddaan ka hadlo arrinka baarlamaanku shalay siiyay in kootada ugu xidhnaa samkeebin. In waa arrin aad iyo aad u wanaagsan baan qabaa. In de wax weyn san ognahay in ganacsiga oo dhan sidii uu ognahay waa xor oo dastuurkeena damaanad qaaday. Marka ganacsiga kala muddo la mid yahay internetku marka waxa weeyaan dadka horta marka danta la yeegayo reer Soomaaliland marka la yeegayo danta dadka la yeegayo waxa loo qaatay sida horta waa wax laga yaabo dad badan inay shirkado badan keenaan oo lagu tartamo oo dadkeedana internet jaban ay helaan waxa kale oo aan la oran karaa dad waxa weeyaan waa in maanta caalamku waxaan u yeen la soconaa dunida ee teknolojiyada ee horumartay markaas ayuu la duwada oo dadana jaarka loo tartamo waxa weeyaan in xor noqdo ganacsi oo internetka xor noqdo oo ay shirkadii keenaan oo cid walba keento oo lagu tartamo ayay ahayd laakiin meela cid gaar ah u xidnaanaysa markii horeba qalad bay ahayd arrinka aad iyo aad baan soo dhaweynaa waana arrin fiican baarlamaanku uu ku maadsan yahay waana wixii loo igmaday ee meesha ay u fidhiyeen baa ahayd waajibkooduna uu guteen marka waa aad iyo aad baan hambalaynayaa ay shirkadeedu waxay ku qaadsan kartaa dalka bay waa marba shirkadeedu soo dhigay koobiyeyaal ma shirkadu waxay raaysanayd inay wasaar garayay markay ku dhibso oo shirkadu waxay ku qaadsan wax loo dayn waa marba waxa ay shirkadu bar kaalay ma shirkadu waxay raaysan wax gaar ah in soo dejiso waxaan u aragnaa falxuma waayo dalku deey ninka moodiga markii hore wixii lacag baa laga qaaday dhaqaale uga qaaday waxay inuu wax faa'iido ay u yeeyeen marka in haddana wax kale laga dhigo kale dad kale dhaqaale kale laga qaado maaha ee sidaas ma shaqeynayso waxay anaga reegayaa ninka hore loo dayo kootadiisa saasaa la sax ku noqonaysaa wixii aad iyo aad farabatan waxaan soo saaray Cabdi Xamse Dalxa telefishka caalamiga ee Star TV Hargeysa.